هاي أصحاب كريبتو سو دوادا كسو دوادا OMAYA EXCHANGE maanta waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee crypto maxaa ka cusub suuqa cryptada haddaba aan kala dhigno si aad u kooban aan ka bilowno bitcoin oo pressure soo koray oo hoos u dhacday iyadoo ka hoos martay 89,000 daqiiqadihii u dambeeyay hoos u dhacaasna wuxuu keenay in withdrawal ay sameeyaan dadka ETFs-ka lacag badan ku lahaa ilaa lacag 500 milyan lacag ka badan ayaa withdrawal la sameeyay ama lagala baxay bitcoin-ka sidoo kalena dadka waxa uga qasaartay 1.2 billion lacag gaarayso oo maxaa la yiraahdaa ayaa uga qasaartay bitcoin-ka ethereum iyadana wax badan kama liidato oo iyadana waxay ku dhowdahay bataniska ay samaysanayso marka fiirisid waxay sheegayaan xitaa inay aad hoos ugu sii daadan doonto hooseena u daadatay sidoo kale XRP oo iyadana 14% hoos u daadatay Dogecoin iyo sidoo kale kriptooyinka kale hoos u daadatay hadaa fiiriso website crypto bubbles ama priceska cryptada meelaha laga fiiriyo dhan suuqa waxa arki kartaa inuu hoos u wada daatay dhamaantiisa dambeynna marka risk management ama dadka kale marka ka fiirino Ethereum Labs oo iyadana maxaa la yiraahdaa keentay teknolojiyad ama keen rabta teknolojiyad cusub taasoo maxaa la yiraahdaa ay ku approve gareynayso ama ku proof gareynayso reserviska ay u hayaan maxaa la yiraahdaa stablecoin-ka ay markaas leeyihiin oo Ethereum waxay leedahay stablecoin USBE ay leedahay stablecoin la dhaho taasna way u wanaagsan tahay suuqa crypto marka la fiiriyo Binance Futures Betiska oo ilaa 1 billion gaaray taasna kor u kac badan ay muujinay iyo traderskina wali ku dhiiranayaan in ay maxaa la yiraahdaa suuqa volatility badan ay geliyaan ama suuqa ay lacag badan ay geliyaan volatility badan oo suuqa sidaas uu ku yeesho haddaba adiga maxay wararkaas oo dhan kaaga tarjumayaan maxay ku leeyihiin maxaa is leedahay uu ka soo gooxaya suuqa sida ognahay suuqa inta badan waqtiyada xaadirka ama waqtiyada hadda aan ku jirno aad uu hoos ugu dhacaa si markaas marsi wixii ka dambeeyo dadka suuqa uu dib ugu soo kaco faa'iido badan oo dadka u siiyo haddaba arrintaas maxay adiga kula tahay xagga hoose commentiga noogu reeb si akhbaar badan oo tan oo kale aad ula socotana ku xirnow dhammaan platformska aan ku leenahay social media ee OMAYA Exchange